اوكي مولود مركز سوق شو اي سو شيك يا اي سو قرو كو جيران ده واي حي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السوق رايح تشيل يا مولد بس سوقنا سلام الله عليك انا ودي السلام يا سوري والله وإذنك وي أنا هذا كيم وهي هي ولد السلام يا نباتي سوري والله هذا باردي السلام يا وحسوقينا أقويهن دكتور موليد او حق بدل اللي نقصين دورا انا شذا وكما يا سلطان كأمدا عنده هو عند بي سودو سلطان حلي كان أي سوتش هذا سلطانك وحن مرير يا وجهك شيء وا وا لبي يتوان كي هبينو سلطانك وسكس هو موكت سك غرابة يا واي سودو هذا موليد واي هاي انتو موليد سوق عليو دماتي سودو هذا خيار تشرفت له حالتي هي جدا بيا يضلكي هدان انت انكوسي سجنو مرتدي نوعي ما نيسو ان ما انت شربا كده عي مجال التكتيكا حلي جينا كده بيا اي سوقي مدين لما كان عنك حلو عتكو هذه ابي لا لما جدو بياش دجموين كا قبل هذا وحيها كده دون ما ملكا هيدا امنيكا لما اي شري سوقي مدين عاصمة التكتيكا waxaa go'aan oo shirkaas waxa gudoomiyay oo ama shirka garoodeenka ahaa madaxweynaha Somali State mudan Mustafa iyo mudan Aadan Faarax madaxweynaha ku heenka shirkaas waxaa hoosta laga xariiqay oo dhamaan go'aan lagu gaaray talada dalkeena inaan mar dambe lagu soo xalinin dal shisheeye ama aan mar dambe loo qaadin ba caamisibada gumeysiga iyo meel kalaba talada waxaa lagu gaari doonaa ciciga iyo dalka gudahiisa wax diyaarad dambe la saarayay ma jirto cid dambe oo dibadda farta inta lagu soo fiiqay la keenay ma jiri doonto talada Soomaaliga iskale Soomaaliga ka go'da waxa weeyaan dalka inaga iskale saas ayaa go'aanka lagu qaatay waa go'aan dhaxal gala waan soo dhaweynaa bahda qorxay media waxa leenahay go'aankaas waa go'aan dhaxal gala oo loo baahnaa in la qaato talabadaas ما هتلاقي جيس إنما هو جوان واجب أي تاني لقاته إن هذا الكلام دفاعته إن هذا كرامة هذا يشرفت هذا أن لغيرين تاوان كو أمارنا الحكومة ده يدولة ده شرطة هذا هذا بقى دتكو وحي قاعد وش نقلنا يان إن الشدة إن الشدة نكاس وح الله وحي هاي هبايا راتي ما شرطه مستقبل كيس السياسي ده سجع يا جد كوردي سا الله سعطان سلادين تا دلك وصل رئيسة وإلا هادين وحال لقولي مدلة باب مع الموضة كسوة قل مقاردة تكتشيقة يا دلك إلا وحو متلاي وسارد مالية دا وكوها يستوى قيبتي دلك أيا لوسي سيدا درادت وحال حسبيا مارتي نبعطة دا بضان دادك كوها يي سنوي كلا صورة في oo isaga bal doonayo magac aan xukun inta laga bedelo oo la meeydo oo la xafujiyo oo gasaan gas lagu meeydo shaambaduna meeydmayso in la nadiifiyo oo markaas wax umada ay qaadan karto laga soo saaro weena dhacaysa sida ayaa dhici doonta taladu hal ruuxa intu oo dad kale waliba u adeegayo lagu shaqeysanayo taas way dhamaatay
هدي إلهي له وحنا الله فيلا يا بريتو إنه يمادو نكاس وكو قصبين يهي وكو قصبين يهي تكشيغي إنه يمادو مركا يا أمان كيغا بلان قادة يا إيو مركا هنا عيارة محادو قلي سي هذا دب أظن دباشة حالي هذا هو دبال بران بد لوما بران سومين هاي ناستي يا مركا وحوا يا تكشيغا أدر هالا إسكينو إيضا يا لو حساب تما يا هذا مواد ندل خور لشيء تهاي حويان وائرة تمادا أو كل حساب تنتعمش لكن إي بي آر ليفان حاجة ده مكان مريا تاس وحبات حبات تاس رجعنا ما معه رجعنا ما هو حويان إلا تكون حرفت تدل كحاجة أو تكون حساب تنتوي بركا حردو أدي أدي بوفي عن تهاي وهذا سعتان رئيس وزاره توبيا sida arintan ugu ceebaysan yahay inuu dawladdiisa ku sii dhaxayo qof nidaamkii hore ee tikreega xubnihii ugu sarsareeyay kamid inuu dawladdiisa cabinet-kiisa waliba uu geeyo wasaaradda maaliyadda wada socotaan Itoobiya xaaladeeda si am xaaladii iyo u sii bombooninayaan maartay hay'adihii kale ee maartay warbaahinta Itoobiya oo leh dawladdiiba tikreegi baa dhex fadhiya ama TPLF tibaabe Abiy Ahmed dawladdiisa waxa ku wasaaradda maaliyadda waxa kontrolayaba TPLF اوكي نكر يا عبد محمد عمر احرن يا احمد شده ما هيكو كلا دوين عبد الله انه حرنا هذا كان برنامج تشوغو تاس مع عداله دو امرك عداله ما وايه مولد ما حكو دعي مولد او بحد كو جرت او بح مولد لحدين مركا مولد وين كو سو نوقدو وي ان شاء الله مولد ايا برنامج كان لوغو تلاغلاي مولد ayaa loogu talagalay warrinka wataniga sheedanka sawirkiisa looga baxmaasho soo qabo kulaha okay mowlid hadaan arkay siyaari waa ko galadaan maraynaya hadda soo wada hayaa sharaf hadda waxaan maran sidii waa dhaano sadaqna salaam aleekum hamse wa aleekum salaam iyo raal goor ay sidata الحمد لله والله في عين زي اللي هي وبرنامجك يا خيارته وين والسلام يا وحقا وان وير داهي خد كان الديدي آدي آد برنامج كده أبو حباد إياد كبر لسنتين برنامج إسكولم بكم بحيلها أنا يو كي تشوفنا يا برنامج كي قاعدة نيدة ما أنت مركات حاجة فرصة ما يوالو بهين هي مركي غف كلام تبوحيين وتشروا والو بهين شغل مركي لجلي أقول حي لامه هذا إسكفر بطن ومارت هيد بلان سودو مدنة وحارم لاين عد ورين حالة ضلك كتير تا يو بالتاريخ هذا نكن مارتي كاشانا يا مارتي هيدا تي بي الفت يا راجي تكرهها هذا نعم مجيء وطا مصب كي ضلك أدي سبب قصر كوضع تاريخ ديسا إنك إن شذا ليلا يبل ورك حالتها وحيات كوك تهي إن عاد مارتي إن شاء الله عاد نوقف تيم السما دام حق بدن عاد كايز وعد ما حسنت يا حمسة دعوة يا شن عاد بنو سلام يا وأنا كره اللي قلنا إن برنامج كسيدي وقضى هاي يو لدي إنه قتمت أحمد شذا تاريخ ديسا دم عن وتاريخ إسكندر وحي رمى نكتها طبعا كره لكن تاريخ معناها برنامج في اللبل وسو كوبي كرم معها تاريخ مدو أو معناها نيجاتيف أيين أوب بلنته أما أي تهيب أنت أي نكوج نهيبة أما أي نكارج نهيبة تم ديجان هذا كوب اللابو أحمد شدة عن أصو نقد ديجان كين مانتا تاريخ بدن او اينو ka sheekeyna hadda de wax waliba banaanka yeelan wax qarsoon oo farabadan ma jiro deegaanka xaaladii uu soo maray iyo dhowrki bilood ee hadda mustafa uu xilka hayay isbeddelka dhacay iyo dadku waxa ay dareemayaan waa wax muuqda sawir muuqdana uma baahna macnaha in sharaxaad badan laga bixiyo aadiyad dad badan waxay leeyihiin mustafa dhaliilahaas uu leeyahay waxaas iyo waxaas uu sameeyay oo khalad laakiin وحي اللوبين أو إسويدي أين إسويدينين مصطفى ديجان كمر كويمت محو ويمت من ديجان لسنبو ويمت من ملحتوية لسنبو ويمت من مامل شقيني ويمت من دقالي النظام وكل شقيني ويمت
مقاحي جروب اسكا لهايان او يدين حيرانتي جروب كينا كالا عرين او وحي يالين اي لاتاين ايو وحو دحلي وحي اهيد حبال ودريت مدحتويو حبال ودريت او دكي ميت كيسي كو اصلا لا في سيدة سينين اي اهيد وحو دحلي لين اهر ماركا مدحتويو اي دمير بيو داميان بويب دخالة وكوشة قيمة وسن هاي سنين دادك استدد ما وصمي سانكرا أو دادك ديجان كود دادك ماشي سيتشو جروب كي شقين أي واحد هاي جروب كو أبابي أو نظام لجو عربي نظام كاس أو ها دادك إن لا دباتيو دادك إن هنتي دو ده معناها أن لجارسين أو لحظة الله ربحه مركا جروب كي نوع عاسها أنتي كتشوكتي أن وحي أركان دربة إن أو ده معناها إن كان ideology ama fikradaha uu ku shaqeynayo ee uu ku socdo iyo wixii iyo ay ku soo noolaayeen ee ay ku soo heerka ku soo gaareen inaysan isqabaneynin marka inay dacwado been iyo propaganda inay ku furaan inay macnaha qabaailadii si hoose leesaga horgeeyo bulshadii in reer reer iyo waxyaabo aan maanta loo baahnayn lagu furo oo la yiraahdo reer hebel baa kursigan lahaan jiray reer hebel hal wasiir mayna helin waxyaabo minor ah oo bulshadeenni maanta aysan dani ugu jirin inay ku furaan madaxweynaha si waqtiga looga lumiyo si tashuush loogu furo nidaamka xisbiga uu ku shaqeynayay xisbiga ku sheeg uu ku shaqeynayay iyo waxa soo dhana iyaga deegaanta ku hayay marka nidaamki noocaas aha wax waliba wuxuu leeyahay cimri iyo gabagab uu leeyahay wax waliba meel ay ka soo bilowdaan meel ay ku dhamaadaan waxaad moodaa in la soo gaaray heerkii ugu dambeeyay ee gabagabada ان مصطفى انا شخصيا اقون ومليه ان وح ان كو قيمين ان عاو ان كو تاغيرين ان كو غرب استاغين وحا وي دورك بلود خيلك هي وحي ان كا ارغني وح وانا سن بان كا ارغني وح وحان كا ارغني ديغان كينا ان لوغا برنين سدا درتد حق بو اولي هي انغا اينا دني انوغو جيرتا اني بلشدينو مانتا غعما هيس قبسطو ان مدحوينها لا تاغيرو lagu taageero sidii uu dadkan u gaarsiin lahaa nolol wanaagsan kala dambeyn iyo nidaam uu sharcigu shaqeynayo sidii uu dadkan u gaarsiin lahaa in lagu taageero si uu shaqada u qabto hadda axmed shide markii uu propaganda fara badan iyo axmed shide iyo labadii nin ee hadda sida hoose adigu laba way ka badan yihiin laakiin laba ayaa garbihiisa ahayd in ciqaal iyo guuleed kiniisad markii ay propagandayaal badan ay ka gudbiyeen waa loo yeeray ninkii haystay sirdoonku madaxweynaha si toosa ayuu ugu yiri waa inaas casishaa madaxweynuhu uu ka aqoon badnaa uu ka sharciyadda iyo nidaamka dawliga uu ka yaqaanay wuxuu weydiiyey adigu sirdoonkii baa tahay nidaamka dawliga iyo siyaasadda inaad soo dhex gasho ood aniga ay dhahda iscasi sharciga macnaha aad u adeegsanaysaa iisheeg wuxuu yidhi madax wasiirka heer federaal ee aad doonto ayaanu ku siinaynaa wasiiradu marka ma wax ciidamada jeebka ugu jira oo ciidamadu ay bixiyaanba waa su-aasha labaad uu weydiiyey wuxuu yidhi oo kale ma waxaad leedahay ra-iisul wasaaraha iyo xisbigani waa xisbi oromo iyo nidaamkaasa aniguna iyagaasaan ahay marka dee nidaamkii hore ee t b r f ay deegaanka kula macaamiltamaysay baan annaguna qaadaynaa oo soo celinaynaa miyaad ileeda madaxweynuhu geesinimu muujiyey sharciyadii iyo nidaamkii cilmigiibu u adeegsaday waxaadna moodaa inay qodobka ay ku dhiiqdeen oo uu yahay qodobka guuldarada u hooseeda iyaga laftooda innaga xagga shacabkeenna waxaad moodaa inay faa'iido badan inoogu jirto inay bannaanka isa soo dhigaan xilli ay xilli tahay maanta etoobiya xilli ay ka liidato ay ma jirto xilli maanta ay ka liidato etoobiya ma jirto ra-iisul wasaaruhu amarka uu bixiyo madaxtooyadiisa ma dhaafo gobolka tigre waan ognahay dembiilayaashii la yidhi hala keeno ciidamadii loo diray go'doon bay ku jiraan shacabkii baa go'doomiyey marka amxaara gobolka amxaarada waad ogtiin waxa ka socda shucuubtii kale iyagii baa noloshoodii oo aada u liidata ayay la daala dhacaya etoobiya meeshii ugu liidata bay maraysaa marka maanta waxaad moodaa innagana dhinaceenna markii soomaalida la fiiriyo uma malaynaya inaynu maanta fursadda aan haysanno iyo sida aynu nahay mid ka wanaagsan inay hore inoo soo martay u malayn maayo dadkeennu waxyaabo badan baa lagu kala qaybin jiray waxyaabihii lagu kala qaybin jirayna waxaad moodaa inay iska soo afjarmeen dadka wacyigooda iyo heerka ay gaarsiisan yihiin iyo say u baraarugsan yihiin lafteeda waxaad moodaa inuu macnaha koboc badan inuu ku yimid
waxaan rabaa marka inaan u soo laabto barnaamijka inaanan yaana sii dheeraynayna inaan u soo laabto axmed shide iyo xogtiisa axmed shide runtii dadka aqoonta badan u leh ee macnaha maanta ee historigiisa aadka u faahfaahin kara anigu ka mid mahi laakiin in yar oo naga khusaysa ayaan baaritaan ku samaynay arrintaas baaritaan ku samaynay waxa weeye axmed shide su-aalo badan baa la isweydiiyaa isagu ma deegaanku ka soo jeedaa ma deegaanka oromadu ka soo jeedaa ma deegaanka soomaalidu ka soo jeedaa muhiim inayna ahayn baan u malaynayaa meesha uu ka soo jeedo waxaa muhiima wixii historiga ahaa ee uu deegaanka ka geystay iyo c v giisa inaan ku qiimayno ayaan u arkaa inay muhiim tahay innagoo oon u gafaynin cidna oo aan axmed shide iyo qof kale toona aan si shaksi a macnaha ugu gafaynin inaan haddana xog yar soo bandhigno ayaan rabnaa xogtu ma dhammaystira baaridi weli way socotaa qaybo yar baa noo soo baxay axmed shide asal ahaan waxa bulshadeena soo dhexgeliyey iyo sida uu kilalka soomaalida ku soo dhexgalay waxay ahayd markii uu gabadha uu xaaskiisa uu guursaday gabadha markii uu guursaday iskuulka ay isku barteen iskuulka markay isku barteen gabadhiisa ay isku guursadeen guurkoodii khilaaf badan baa ka dhacay markii ugu horreysay faamilka gabadha way diideen waxay dhaheen dee qof aanaan garanaynin macnaha meesha uu galo way nagu adag tahay gabadha hooyadeed oo foosiyo la dhaho ayaana arrinta usii darayd marka iyadaa oo arrinta diidanayd siday doontaba ha noqotee gabadhii maadaama oy ninka iyadu rabtay sidiiba laysugu guuriyey markii laysugu guuriyey aqoon badan iyo galaangal badan buu u lahaa dee etoobiya iyo nidaamkii ka jiray marka nimankii tigreega ahaa iyo waxay istuseen inuu yahay ninkani nin luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wax walba ay fahmayaan waxoogaa soomaalidiina lug kula jira inay sidaa u adeegsadaan maadaama uu gobolka soomaalida uusan u naxaynin uusan arxan ku lahayn uusan wax dana ka lahayn oo waxa macnaha gobolka soomaalida maanta haddii la buufiyo oo macnaha dhibaata ay ka dhacda isaga wax ka soo gaadhaya oo dhibaatihii aysan jirin inuu yahay qof ku habboon oo la adeegsan karo waxa kale oo tigreegu axmed shida ku qiimeeyeen axmed shida inuusan lahayn wax uu isagu aaminsan yahay wax brinsiib oho isagu uu aaminsan yahay oo uu ku shaqeeyo male waa opportunisti waa fursadda markaa iyada a meesha ay la marto ayuu maraya siday markay ahayd arrintu axmed shide wiilkiisa ugu weyn maalintuu dhashay ayaa waxaa loo furay koonto maraykanka looga furay 15 sano ka hor maanta xilliga aan ku jiro 15 sano ka hor hogaan buu ahaa axmed shide marka uu hogaanka ahaa muddada 15 sano ah ee ka hor koontada wiilka loo furay bishii waxaa ku soo dhici jirtay 10,000 iyo 20,000 inta u dhexaysa oo dollar waa lacag 10,000 ilaa 20,000 oo dollar a bishii kusoo dhici jirtay xogtan waxaa soo bandhigay oo hadda qaybteeda hore nala wadaagay private detective loo adeegsaday oo mataqaanaa jahiliyaddu ay adeegsatay dembi baadhayaal madax bannaan oo shirkad madax bannaan abaa arrintan taata baadhideedii haya lacagtu intay marka xadigeedu intuu ahaa ayaa hadda macnaha laysku soo darayaa oo lasoo bandhigaya marka su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye axmed shide lacagtaas etoobiya ka bixi jirtay oo maraykan bay tegi jirtay bishii waa 10,000 ilaa 20,000 inta u dhexaysa marka celcelis ilaa 15,000 meelahaasay noqonaysaa bishii marar ay ka badnayd baa la helay lacago fara badan oo aad macnaha u fara badani marmar ay koontada kusoo dhaceen baa la helay koontaduna hal koonto oo wiilku leeyahay oo keliya ma aha koonto islaantu leedahay baa ku jirta koonto ay gabadh kale ku qoran tahay oo axmed shide gurigiisa kusoo qortay oo iyaduna oromo ah ayaa jirta lacagaha qaarkood yurub bay kusoo dhacaan siiba stockholm iyo sweden bay kusoo dhacaan sida ay macnaha baaridu ay sheegayso laakiin lacagaha xadigoodu waxay mareen maraykan su-aasha marka la isweydiinaya waxa weeye lacagta intaa dhan axmed shide xaguu ka keeni karaa bishii qof etoobiya jooga oynu naqaano mushaharkiisa hadduu xitaa ra-iisul wasaare yahay 10,000 oo dollar macnaha lacaga inuu koonto dibadda ah uu ku shubo waa wax bannaanka yaallo iska cad waxaan rabnaa marka baaridani markay soo gebagabowdo stepka labaad aan qaadayna waxa weeye
إثيوبيا waxay u muuqataa inay wadadii Tigray ay marayso iyaduna kuwan oromadu inay wadadii marayaan bay u muuqataa waxaad moodaa inuusan sharciyadii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii dawliga ah inuusan shaqeynaynin waxaad moodaa nidaamkii Afrika ee ahaa uu aniga maanta xilka haya ciidankan aanan qoranayo maxkamadana aanan samaysanayo inay meesha ka socoto taas meesha iyagu ka galaan baan ka gelaynaa dulmigii shalay lagu hayay ee ay ka ooyayeen macnaha haddii iyagu rabaan inay ummad kale ay dusha ka saaraan de kuwa gudaha iska kuwa gudaha jooga daaya inta madan hadda meelahan joogto qurbaha diyaar baan u nahay inaan gudihii tagno oo ma taqaanay arrinta aan ka gilgilinno marka waxaan rabnaa axmed shide ethiopia ma maxkamadeynayso lacagaha uu lunsaday waa lacagihii ummadda waa lacagihii deegaanka waa lacago ay ka baahan tahay ummaddii lahayd maadaama aan ognahay inaan ethiopia hadda arrinta axmed shide ku maxkamadeynaynin waxaan rabnaa inaan maxkamad international aan lacagta ku furo dhaqaalaha intaa la-eg waa corruption waa ma taqaanaa waa arrin lagu maxkamadeyn karo markay ugu yartahay axmed shide safarada dibadda ayaan si dhaqsa uga xanibi karaa waxaa kaloon ka xanibi karaa dhaqaalihiisa kale ee soo baxaya koontooyinkiisa buuxa ee dibaddana waan qufuli karaa halkaasaa lagu xidhi karaa baadhid maadaama baadhid ku socoto koontooyinkaas waxaa laga dhigi karaa koontooyin aan shaqaynin oo lacagta ku jirtana ayna shaqaynin oo na dhaqdhaqaaqayn xogtaas marka baadhideedii maadaama ayna dhammaystirayn oo aan ku jirro waan halkaasaan ku joojinaynaa bulshadana waan usoo bandhigi doonaa maadaama oo waxani uu yahay wax nidaam sharci oo ku socda inaan ka hor dhaco ma doonayo haddaan hal qodob oo kale axmed shida ku daro maalin dhoweyd xalfad weyn baa loogu sameeyey adisaba xalfadda waxaa u sameeyey ugaasiyadii oromada oo ilaa iyo mooyaane agaheeda tuulooyin ah iyo nageyli iyo dhinaca ugaasiyo ka yimid iyo ugaasiyadoodii kale ee centraalka deganaa dhulkan adisaba iyo dhexda ah oo isu yimid ayaa axmed shide u sameeyey xalfad weyn waxay dhaheen inaad waanu ku faraxsannahay inaad soomaalidii iyo dadkii aad u tagteen kasoo noqoteen oo dadkiinnii kusoo noqoteen waan ku faraxsannahay qoromanimadii baa dib loogu soo dhoweynaya marka innaga muhiim inooma aha hadduu axmed shide oromo uu ahaa iyo hadduu soomaali lafteedaba yahay muhiim ma aha waxaan ogsoonnahay axmed shide iyo cabdi iley sida qaabkay usoo wada shaqaysan jireen muddada intaa la-eg cabdi iley waynu naqaanaa dembiyada uu geystay waayo isagu wuxuu ahaa gacantii dadka dilaysay gacantu dhiig ku lahaa wixiisu banaanka yaalee anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay axmed shide inuu ka dembi weyn yahay cabdi iley sababtoo ah gacanta midig ee cabdi iley amarada u keenaysay ee cabdi iley iyo federaalka u kala dabqaadaysay ee cabdi iley corruptionka la samaynaysay wuxuu ahaa axmed shide ah axmed shide wuxuu ahaa dembiilaha noocaasa ee qarsoon ee shaatiga hoostiisa ku jiru ahaa ee hawsha hoosta ka hagayay siday ubax markii dhoweyd ka shanqadhisay gabre qaabkii uu u dhaqmi jiray ayuu maantana rabaa inuu u dhaqmo laakiin wuxuu hilmaamay dadka soomaaliyeed inay maanta waxyaabihii shaabadihii lagu kala qaybin jiray ee lagu kala dhufan jirayna inay kasoo gudbeen ayna soo jeedaan dhallinyaraduna ay diyaar u tahay ilaa iyo halka ugu dambaysa inay sharaftooda difaacaan iyo qarankooda iyo dalkooda inay difaacaan wanaag ciddii noola timaada inaynu dulmino iyo inaynu inagu xumaan bilowno macnaha waxaad moodaa inayna dhaqankeenna ahayn dulqaad badan baa iska jiray soomaalida dhibaato badan baa loo geysanayay laakiin dee hadda wixii waxaad moodaa inay ay soo gebagabowday hadalka waan ku dheeraaday ma kelmad adiga aan kugu soo celiyo maya waxaan ka waday macnaha hadalka anu waan ku dheeraaday haddaad adigu macnaha waad aad ayaad mahadsan tahay mudane sida xogaanimada cilmi baarisa aad samayseen hay-adihiina kala duwan haddii mar la helay raadka ala soconaa wadamadan galbeedka mar haddii dhaqaalaha laga soo xadayo qaaradii dadka shaksiyaadka soo xadaya waa laga xanibi karaa soomaa xitaa safarada iyo saad u sheegtay maaragtay dhaqaalaha laftooda accountyadu ay ku leeyihiin dalalkaas aad bay u dhib yar tahay arrintaas
arrinta haddii nidaam sharci loo maro oo mataqaanaa la adeegsado shirkadaha private-ka ahee mataqaanaa ay dembibaarayaasha ah haddii la adeegsado sharciyo badan baa jira oo loo adeegsan karo oo mataqaanaa isaga safarkiisa ka hor lacagahani haddii la friis gareeyo oo lacagahani ayna shaqaynaynin dee lacag koonto iskaga jirto oo qufulan laga dhigo waa tallaabada ugu horeysa een rabno inaan arrinta aan ka qaadno talabaad etoobiya markii loo gudbiyo etoobiya dana badan baa kaga xidhan internationally iyo mataqaanaa ay meelahan dee ay dembiyada laga soo oogayo marka iyada lafteedu inay marka lagu cadaadiyo inay isfurfurto oo ninkan tallaabo ka qaado oo sharciga ay hor keento ama sharci caalamiya la hor keeno. Aad baad umahadsan tahay, waa warkaas uu cad yahay. Dhinaca kale haddaan ka fiirino ninkan, horta magaca in loo sameeyo ma aha, waa shaqsi mansabka uu maanta ku fadhiyo ku qaatay dalkeen, kuna matalaya shacabkaas 12 milyan. Ma la odhan karaa maanta ma matalo shacabkii iyo dalkii uu matalaye, maadaama uu maaratay dagaal kusoo qaaday? Lama odhan karo oo keli ehel way tahay, horeyna ma uuna u matalaynin oo innaga shacabkeenna dee matalaad cid matashaay ma soo marin ilaa iyo hadda cid shacabkeenna matasha oo matalaad matalaad waxaa la dhahaa markaan anigu adiga aan ku dhaho xamsow shaqada noocaas iyo noocaas iyo arrinta adaa wakiil iiga ah markaan ku dhaho taasaa matalaad la dhahaa. Deegaankeenna waad ogtahay shaksiyaadka xildhibaanka ah shaqsi baa iska soo qoran jiray, xisbigani siduu ku dhisnaa iyo sida uu mataqaanaa ay ahaa waynu ognahay. Axmed Shidana deegaanka mana matalo, shaqana kuma laha, mana mateli karaba oo qaab u mateli kara maba jirto. Ujeedada hadda xilkan loogu dhiibay ee la yidhi Soomaali baad matashaana waa bahdil Soomaalida la bahdilayo. Kow, talabaad waa dhulwaa la rabo in dadkan mataqaanaa loo adeegsado oo la dhaho af Soomaalina waad ku hadashaa, af Oromana waad kasii badisaaye dadkan adaa dhulwaagii noo soo cuni lahaa. Marka ninkan cidda wadata ee aadka u wadata ee arrintan Axmed Shida dabada ka wada waxaa weeye ninka kilalka Oromiya, ninka madaxweynaha ka ah. Ninkaasaa ninkan aqoon hore isu lahaayeen, wuxuu arkay inuusan ideology lahayn ama wuxuu aaminsan yahay jirin inuu yahay qof meeshii la rabo loo adeegsan karo. Marka iyagu matalaa matalaad haddii la dhaho runtii wuxuu matalaa kilalka Oromadu si toos u matalaa, waayo shaqooyda iyagu u dirsadeen buu u qabanayaa, iyagii buu usoo jaajuusayaa. Marka iyagaa dirsaday qofkani ciddii dirsatay unbuu u dhaganugul yahay oo u shaqaynaya. Arrinta kale aan ku darayo xagga baadhida dhaqaalaha kama hor dhacayo waa baadhid ay kilalku wadaan. Lacagtii ugu horreysay oo 500 milyan abay soo bandhigeen maalin hadda shalay aan u malaynayo inay ahayd, lacagta 500 milyan waxaa saxeexay ilka case markii uu wasiirka maaliyadda ahaa ayuu saxeexay. 300 milyan hal mar uu saxeexay, 200 milyanna mar buu saxeexay. Ma aha lacagtaa oo keliya lacagta deegaanka Axmed Shide uu si qandaraas ahaana ku qaatay, aad bay uga badan tahay. Laakiin 500 milyan waa tii ugu dambeysay maalin markii ugu dambeysay la saxeexay, waxayna ku baxday gabadh Axmed Shide walaashii ayay ku baxday macnaha magaceeda lacagtu. Qandaraaskii lagu qaatay magiciisii iyo projectiga qaabkii loo soo diyaariyey mashruuca lama hayo. Lacagtaa in gabadha lagu saxeexay iyo inuu Axmed Shide macnaha ay xaggiisa ka socoto kilalku hadda tay adeegsan karaan sharciyadda ahe iyaga hortaala waa taas. Tan annagu aan wadno waa arrin international, waa arrin jahliyadaha u taalla, annaga dagaalka annagaa gelayna. Laakiin deegaanku way haystaan wax ku filan oo Axmed Shide maanta ay ku maxkamadeeyaan oo lagu qabto oo lagu horkeeno cadaaladda, way hayaan oo aad u ballaaran, aad u faahfaahsan. Waxaa ina soo gaadhay in salaadiinta dalkeenna ugu sarsareeya inay la xiriireen oliyo soo gal wadanka, xogtaas wax ma ka maqashay? Maanta marka waa berri baa ugu dambeysa deadline-ka waqtigii la siiyay kusoo galo jigjiga. Arrintaa waan la socday, si dhow baan ula socday markii ay dhacday madaxweynaha in laba mar Addisabeba looga yeedhay oo isku xigta, laba maalmood isku xigta in loo yeedhay markii ay dhacday. Madaxweynuhu intii ka horreysay arrintan, intii ka horreysay oo dhan
wuxuu isku dayey nidaamkan khilaafka in lagu xalliyo nidaam sharci ah, nidaam xisbi, nidaam maamul, in lagu xalliyo ayuu isku dayey. Ma uuna rabin inuu ama bulshada la wadaago ama banaanka soo dhigo ama kabinetkiisa la wadaago, ma uusan rabin. Wax la taliyayaashiisa ka weyn oo arrintan la socday si fiican oo hoose ula socday ma aysan jirin. waxaa kaloo madaxweynuhu uu aaminsanaa xaqiiqada iyo cadaaladduna dee cadaalad iyo xaqiiqo ay tagi. wixii khayaali iyo been ihina dee khayaali iyo been ba iska noqonaya. wuxoogaa arrinta wuu fudaydsaday, wuu dhayarsaday. laakiin wuu inagu kobcay. Axmed Shide wuxuu u arkay madaxweynahan inuu yahay nin iska jilicsan oo arrintan aan macnaha aan fahamsanayn, khayaanada uu wado nimaan fahamsanayn buu u arkay. markaasuu isagiibaa wuxoogaa iscimridadejiyey oo soo booday. odayadu marka arrintan iyagaa is urursaday, iyagaa is abaabulay. dowladdu ma aysan abaabulin, lama dhihin odayaashii oo macnaha gobollada oo kaale lama dhihin. waad ogeyd odayadu markii horeba jigjigay u badnaayeen oo macnaha ay joogeen. doorkoodii odaynimo iyo doorkii ay lahaan jireen inay soo celiyaan bay isu urursadeen. 100 oday baa isa soo urursatay, 4 oday oo guddi ay samaysteen oo iska soo saareen, 4tii baa la hadashay Axmed Shide. waxay ku dhaheen waxaan rabnaa inaan kula hadallo maadaama oo tahay qofka mas-uulka ah, markii hore inuu si fiican ula hadlo oo u qaabilo muuna rabin. wuxuu yidhi arrimahani waa arrimo maamul, maamul bay u yaalaan, aniga madaxweynaha inoo yaalaan, marka idinku ka bax. waxay dhaheen war inaad waqtina siiso oo annaga nala hadashaanu rabnaa. markuu is adkeeyey, iyagiina way ku adkeeyeen, waxay dhaheen adigu deegaankani madaxweynuhu leeyahay, adiguna guddoomiyihii xisbigaa tahay, heer federaalna adigaa u matalaa deegaanka. haddaad heer federaal matasho, annagoo 100 oday ah oo gobolladii iyo degmooyinkii deegaanka oo dhan matala, inaada nala hadlin ooda nala kulmin ood na diido ma sidee ku dhici kartaa? ma noo imanaysaa? ma nala kulmaysaa? annagu Addis-Ababa ma imanayna, dacwadna meel kale ma geynayno. wuxuu yidhi ra-iisul wasaarahan sugayaa ra-iisul wasaaruhu inuu arrinta soo dhexgalo weeye. waxay dhaheen war ra-iisul wasaaruhu federaalku maamulaa, deegaanka madaxweynuhu leeyahay, wixii u dhexeeya ee isku xidh ah annaga hawl noo taalama ah iyo qaabkay u xidhiidhayaan. khilaafkani waa khilaaf xisbiga dhexdiisa iyo deegaanka ka jira, deegaankana iskale. annaga odayadii abaana isu xilqaana inaan arrintaa faragelino, waxaan rabnaa inaad timaado oo si dhaqsaa kusoo gasho. markii arrintii adkaatay, waxay u qabteen inuu berri oo jimca ah kusoo galo jigjiga. berri oo jimca baan sugaynaa. odayadii waa diyaar, dadkii shacabka ah waa diyaar, gobolladii iyo degmooyinkii oo dhan waa diyaar. dadku waxaa la ixtiraamayaa nidaamkan, deggan iyo nabadgelyada la ixtiraamayaa. ma doonayno inay dadkeennu iyagu ay bilaabaan qalalaase. laakiin haddaan culays dareenno, iska daa gudaha ee safaaradahoodiiba mataqaanaa ay khalkhal ku jira. dadku hadda way soo jeedaan. marka Axmed Shide berri baan sugaynaa, laakiin waxaa la leeyahay caawa culays baa jira. taliyihii ciidamada guud baa yimid baa la leeyahay laftiisu jigjiga caawa. Axmed Shidena berri baa la sugayaa. arrintaa taliyuhu inuu yimid caawa jigjiga arrin aan xaqiijin kara ma aha, waan maqlay. waxyaabaha marka aadka loola yaaban yahay waxaa ka mid a cajiibka ah, shalay oromo waxay ku doodaysay nidaam diktator ahoo military abaa dadkanagii xasuuqay. oromiya kacdoonka markay waday 1 milyan dad ku dhowaa laga dilay oo laga xasuuqay. macnaha nidaamkii noocaas ah inay iyaga oo 4 bilood aan kasoo wareegin iyagii adeegsadaan oo isticmaalaan, oo ninka sirdoonka haystaay uu booskii getaajo buuxiyo oo uu sidiisii u dhaqmo uu dhaho maantana anigaa oromo aho, maaragtay anigaa awoodii leh, waxoogaa arrintaa weeye arrinta dadka ka degila. laakiin ilaa iyo hadda madaxweynaha iyo deegaanku tallaabooyinka ay qaadeen waa tallaabooyin lagu diirsaday, si qurux badan bay mataqaanaa ay u socdaan. waxaadna ogaataan meeshan sharci baa ka jira. sharcigan Itoobiya u yaalla dee lama isticmaalayo, laakiin annagu waan isticmaalaynaa. sharciga qofkii ka weyn ee isagu gara maraayay isagu meeshuu ka gala hadhu ha la arko. laakiin wixii la qortay ee lagu heshiiyey hadduu xitaa khaldanaa waa in la fuliyaa. sharciyada meesha yaalla waxaa ka mid a deegaanka iyo xisbigiisu inuu nidaam iyo xeer hoosaad, anigu xeer hoosaadkiisa dee kulley aad uma danaynaynin oo xog badan kama hayo, laakiin waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a in ay leeyihiin xeer hoosaad iyo nidaam ay iyagu isku maamulaan oo iyagu ay isku soo dhisaan. tusaale ahaan hadda waxaa la iclaamiyey shirweynihii xisbiga la iclaamiyey. shirweynaha xisbiga markii la iclaamiyo, golihii dhexe xisbigu uu dhacaya, marka golo dhexe hadda ma jiray ka dhiganta. waxay dhaheen golaha dhexaan ugu yeedhayna Addis-Ababa, golaha dhexe ay u yeedhayaan marka waa ayo. waa tuugtii baxsatay iyo inta qawlaysatada ka joogta iyo waxyaabaha la midka inay macnaha ururiyaan bay rabaan.
أحمد سيدي وحيابها وكده هذا يوحى كم ده حزب يعني وحزب مدة سوى شقين يو مدة سوى شري خبرات بولي هي مركز تطك خبرات لها لجما لجما ساري كرو تطك خبرات لها وين الحزب هو جاميان بكده هذا يعني خبرات مركز عيلة هايان إن اللي دينه ويقدر خبرات بيل هايان واللوجي خبرات آل وبلارم بيل هايان لكن من نوعي أبيه مد وحياة هاي عدالة درة كردستان مد وحياة هاي توجنيمة كردستان مد وحياة هاي سيدي وحلو دي لا سيدي وحلو حرا سيدي دت كلا سقوط درا سيدي لبعض أون سيدي دت كان لوج ميا أو دت لوج دي عنا سنسيا أحمد سيدي وحي وربا إنه إن إنه جسر عليو إن أنا قصو كو بيا أهم بهذا كهر وحي تتي نبى حالي قاتشولي أدبو قاتشولي مركا فك أو فكرة أو في السداد ما أنت هوتيل هذا أد وقع وقع قديسه وعلي القرآن شيء حيوان ما لها أنتو كسر أوروري أو بعض كسر ردي بشيء كسر قشري مركا أول حيلي بحر ربي أنتو عنتيو إنه عن هذا مركا قدرة قشن أو وحنا على مركا مركو درجي يحيد ومرق إيدي به مرق بعلاقة مرق هيلب كيو حصل عبه هيلب كي مركو كدر جوي هيلب كمرق يسيا الله يسيو وحور من مرق إنه قد حضر عيامك أو ده مركا ور عيام بعد السنة إسق العقل هو قد ما أعرف ماشي يسوي العقب بحلها مركي مركي بالي وتصدى هذا يحل الدبات ميدو مرقي ونقدر بعضه رالي أو ما مركز انتو عيان كتاب قصص تعرف لي او هذا عيان زاد ها مركز مركز صح مركز ان احمد شري وحولي هي حال الى عداله هي كلا دنبين هي نظام حلال ابا دعي مركز وحولي هي وحرامتي انا وان استعمالي شري هي خيارات زاد ها مركز حقين مريسا وحال اسكو هي مركز سيمبل مركز لا سو كوبو وانتاس ان waxaan ku soo gabagabeyn lahaa marka hal qodob oo rabay inaan fariin dadka deegaanka aan kula wadaago dadku inay kala duwanaadaan oo waxyaabo kala duwan aaminsanaadaan waa wax dabiici ah laakiin kala duwanaantu xad bay leedahay waa inay leedahay macnaha ilaa xad aan kala duwanaan karo iyo waxyaabo ina mideeyo waxyaabaha ina mideeyo iyo marka waxyaabaha aan ku kala duwanahay waxa badan mar walba waxa ina mideeyo bina aadanka oo dhan meel walba uu joogo gaaliya islaam waxa uu wadaago iyo waxa uu ku kala qaybsan yahay marka la isbarbardhigo waxa badan waxa ay u ka midaysan yahay tusaale ahaan waxyaabaha baahida la dhaho oo kale bina aadanka oo dhan uu wadaaga isku waxan baynu u baahanahay nabadgelyada isku in baa inaga deeqda cadaaladda isku in baa inaga deeqda biyaha isku macnaha baahida aas-aaska oo dhan bina aadanku isku meel bay u joogtahay kala duwanaanshaheena marka hadda ka hor shaabad baa leeyno haystay waxa la dhigi jiray kan waa onalif kan waa itihaad kan waa heego kan waa maxay daba qoodi waxaad moodaa dad badan waxay lahaayeen een onalif to iyadaan xoreyn oo dayada sugeyna onalifta la sugeyay dad kale waxay lahaayeen Itoobiyaan wax iskala qaybsan lahayn xuquuqdanadii waxa naga hortaageen onalif baa dagaal ku jirto oo nabadgelyo daraa xuquuqdanadii naga hortaagan bay kuwo kale lahaayeen kuwa kale waxay aaminsanaayeen inay oona laftaasi deecada ugu wada tahay waxay doonaan baa kale aaminsanaadaan wixii soo hadda ma dhamaan soo hadda maanta isku xira laguma jiro isku doon baa la saaray marka waxa loo baahan yahay wixii maadaama oo laga soo gudbay inuu cimrigiisii sidii intuu ku dhamaado kala duwanaashii halkii laga yimaado maanta waxaynu ku kala duwanahay uu noqdo fikrada aynu kala aaminsanahay tusaale ahaan anigu waxaan aamini karaa in horumarka waxbarashada iyo waxyaabaha in lagu dadaalay inay danteenu ku jirto adigu waxaad aamini kartaa inay caafimaadka iyo horumarintiisa ay danteenu ku jirto waxyaabahaynu ku kala duwanahay marka waa inay noqdaan waxyaabo inoo horseeda marka u dambaysa inaynu xisbi iyo noqono xisbiyo aaminsan ee fikrada kala duwan xisbiyadana inay dadku xukumaan oo dadku kala saaraan oo dhahaan maya xisbiga caafimaadkaanu caafimaadka u ololeynaya maya ka dabeecada iyo ma taqaanaa dhirta iyo xayawaanka difaacaya maya xisbiga la dagaalanka dadka ajnabiga waxa doontaba dhe macnaha waxa aynu ku kala duwanahay waa inuu noqdo waxyaabo aynu aaminsanahay oo aynu ku ay tahay inay markaa bulshadu ina kala saarto deedna majority-gu uu sidaa ku soo baxo iyo dadka fikradaha ugu wanaagsan macnaha ee bulshadu ay u aragto anigu isma qiimeyn karo laakiin fikirkayga markaan bulshada u soo bandhigo dee waxa iigu fikirkaygu ii gooyo waa inaan ku qancaa waxa maanta la isku hayo waa midaas mustafa wuxuu leeyahay
dadka deegaanka ha la weydiiyo waxa ay u arkaan in mudnaanta koowaad ay tahay mudnaanta dan tashigooda iyaga dib ha loogu soo celiyo oo ayna la fikirkaas oo kale lahayn annagu waxba ma rabno awood ma rabno xukun ma rabno waxaan rabnaa in dadkanaga lagu soo celiyo dantooda inay iyagu ay ka arrimiyaan marka halkaa waa iskaga mid waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan oo kale ku kala duwan yihiin laakiin shacabka hadhow kala saaray marka inaynu sidaas oo kale si nabadgelya oo qurux badan oo akhlaaq leh inagoo isqadarinayna inagoo hal kursi hal miis wada fadhiisanayna inaynu kala duwanaanshaheena soo bandhigno midda qabiilka iyo mataqaanaa waxyaabaha maanta laynagu kala qaybinayo runtii waa nasiib dar waa nasiib darra xun oo aad iyo aad u liidata waxaad maqlaysaa ree hebel waxay heleen wasaarad heble ree hebel le waxba ma helin macnaha wasiirkani inuu qabiil u dhashay dee dhib ma aha nin waliba qabiil buu ka dhashay laakiin wasaaraddii waxaa la siinayaa qabiilkii wasaaraddii waxaa laga dhigayaa wasaarad ay qabiilkaasi leeyihiin qabaa'iladii kalena marka dee wasaaradihii qabaa'iladii ma wada deeqayaan marka waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu afar walaaladiia iyo aabihii iyo adeerkii hadduu doono xilalka u magacaabo waxaa lagu qiimeynayaa inayna noqonin qabiil kuu galaa iyo qoys kuu galaa iyo maxay isu yihiin waxaa lagu qiimeynaya inuu noqdo innaga kolley kursiga ninu baa ku fadhiisan lahaa ama xamsa ku fadhiisto ama anu aan ku fadhiisto ama ku kale ku fadhiisto kursiga shaksi baa ku fadhiisto laakiin waxqabadkiisa iyo qofkaasi waxa uu inuula mutacaamilo iyo siduu inoola dhaqmo inaynu ku qiimeyno oynu dhahno adigu kursigan si xunbaad macnaha u maamushay kadeg kana macnaha kursigan istaahila kana xilligii uu shaqadan hayay macnaha shaqadiisii ka soo baxay sidaa darteed macnaha in qofka CV-giisa iyo waxqabadkiisa iyo taariikhda uu samaysto qofku in qofka shaqadana loogu dhiibo laguna abaalmariyo aakhare markii la tago qof walba CV-giisaas yaa yaalla xageed ka socotay imisaad hebel kala tirsataan maxaad lama odhanaya waxaa la odhanayaa maxaa meeshan kuugu qoran maxaad soo samaysay maxaad qaban jirtay maxaad ka soo shaqaysay dhibaato intee leg baad geysatay ixsaan iyo wanaag intee leg baad geysatay marka inaynu inaguna sidaas oo kale u fikirro aad bay u fiican tahay xilligeediina waa la joogaa baa islaah marka bulshada deegaanka waxaan ku soo koobaya hadalkii oo aan dheereeyey oromiya kursigan iyo maamulkan meel bannaan mayna ka qaadan way usoo dagaalantay intaasoo milyan baa ka dhimatay innagana cid inaad dhahaysa ilmaadi rayaalow maanta waad soo daasheen waad soo rafaadeen waa laydin soo xasuuqay xuquuqdiinnii hooya qofku dhahaya de adduunyada kama dhacdo adduunyada meelle kama dhacdo wixii adiga lagaa arko unbaa lagugula imanaya in maanta mustafe la yidhaahdi sababo looga yeedho mustafe lagama arag innaga laynaga arkay dadkeenaa laga arkay deegaankeenaa laga arkay taariikh deegaanku samaystay bay ahayd taariikhdii aynu samaysanay baa CV-ga inoogu qoran soomaalidu waa kuwo loo yeedhiyo waa kuwo dhuuni qaatayaala waa kuwo lalaaluusho waa kuwo aan lahayn brinsiib iyo waxay aaminsan yihiin waa kuwo dadkooda haddaad dhahdo oradoo 10 riyaal qaado oo soodi kuusoo dili waa waxa buugga inoogu qoran marka waxaynu u baahan nahay in maanta meesha ay taagan tahay waa gebi bay saa uga lulata ama buurtay si fiican u fuuli ama gebigaasay ka dhicin innaga shacabka abaana arrintaa gacanteena ay ku jirtaa iyo ilaahay haddaan ilaahay gacantiisa ku jirtaa macnaha innaga ayaa sababteeda iyay gacanteena ku jirtaa marka aynu noqonno kuwo mataqaanaa ee maanta arrintan talaabta aan dhayalsanin yaan la fudaydsanin gobollada iyo degmooyinku hays diyaariyaan iyo inaan rabshad samayn iyo inaan dhibaato samayn laakiin ha laysu diyaariyo in haddii laynagu soo xadgudbo oo layna soo weeraro fadhi inooma yaalle meeshii aynu mataqaanaa ay qalalaasaha ay ka galaan baynu ka gelinaaye iyagaa inooga liita maanta iyagay ku furan tahay amxaaraa daba fadhida tigreeba halkan fadhiya oo hub iyo taangi wada haysta maanta hadday gobolkeenna waa gobolka keli ahe maanta ayna oromo caqabad iyo dhibaato ka haysan cuntadoodii iyo waxay cunayeen baa aayar si nabadgeliya annagoon canshuur ka qaadin annagoon dhibaataynin yaasaa noo dhexmara maaliyad iyo noloshoodii unbay naga faa'iidaane annagu iyaga waxba kama faa'iidno daroogo iyo qaad iyo sun baan annagu oromiyayaan ka faa'iidnaa iyo etoobiya marka hadday iyagu rabaan inay tii iska ciideeyaan dee maxaa inagu inaynu dhahno war ilmaada rayaalow nolol fiican inaad ku noolaataan baan rabnaa ee noolaada inaan dhahno maa qofku hadduu dantiisa garan waayo inaynu inagu dantiisa aynu inagu u sasabno maa
marka intaas aan anigu kusoo koobayaa hadalkayga in sha allah barnaamijyadan waxay noqon doonaan barnaamijyo aan soo gudbino oo aan kolba halkay marayaan aan idinla wadaagno. Waad mahadsan tahay. aad ayaad u mahadsan tahay doctore mawliid, aad buu mahadsan yahay. Dhammaantiina waad mahadsantihiin khiyaarta sharafta leh ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysay, intaa kumantiga ka bixisay iyo intaa barnaamijka sii qaybisay iyo intaa daawanaysaba. Dhammaantii waad mahadsantihiin. Xogihii waxay ahaayeen ugu dambeeyey dalkii naga soo gaadhay iyo shaqsiyaadka ama shaqsiga dhibaatada ku haya dalka soo kabanaya. Ugu dambeyntii inagoo soo gaabinayna, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu xukuumaddiisa ku dhaxayo nin ka tirsanaa jabhadii TPLF ee dhibaatada kusoo haysay shucuubta kala duwan ee Itoobiya ku hoos jirta, miyayna ceeb ku ahayn se miidiyaha ay baahinayaan Itoobiya amxaaradii iyo xitaa dadka oromada ugu codka dheer miidiyahooda? Aad baa loo hadalayaa ninkan is already waxa weeye damagekan u gaadhay ninkan ma sii joogayo. Abiy Axmed ma difaaci karo soomaa wix had intaa in ka badan maarta maya horta Abiy Axmed dee kulley anigu siyaasina ma ihi xogahana kulley aad waa la igaga dad igaga haboon baa kulley jira. Laakiin inta yaran ka ognahay waxa weeye dowladdii Itoobiya hadda u dhisani dowlad isku xidhan oo kala amar qaadata ma ah. Wasiirku wuxuu doonu sameeyaa, ka ciidamadu siduu doono u dhaqmaa, waxaa isku xidhan in gruub ah, intaa gruubka ah ayaa wax wada. Wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo kan sirdoonka haysta iyo kan kilalka oramada haysta, afarta nin ee wax xariiqda ee macnaha meesha ay amaradu kasoo fulaan waa afarta. Afartoodu way kala awood badan yihiin. Siday u kala awood badan yihiin runtii dee boqolkiiba boqol saas ma odhan karo. Laakiin qofka dowladda cudhaadha u haysta ee maanta baawarka ugu weyn gacantiisa uu ku jira ee wax kharibayay waa ninka madaxweynaha oromiya, kilalka oromiya ninka haysta wey. Abiy Axmed damagekan hadda Axmed Shide soo gaadhay ma soo gaadhin Axmed Shide oo keliya, oromiyuu soo gaadhay, Abiy Axmed buu soo gaadhay, ninka daaha gadaashiisa fadhiya ee kilalka oramada haystuu soo gaadhay. Marka iyaga dhan hadda fadeexad baa fuushay, qowmiyadihii kalena signaal bay u dirtay ah inaynan oramadu rabin dowlad iyo nidaam, ee ay rabaan kolba qabiil iyo qowmiyad inay mataqaanaa ay ku duulaan iyo isbalaadheen inay wadaan. Waayo shucuubtii koonfureed baa dulman oo wax ka gocanaysa oromiya, canfartii baad arataa noloshay ku nool yihiin, amxaaro way is abaabulaysaa oo waxay rabtaa intay oromiya dagaal geliso oy oramadu kala jajabto inay iyagu marka dambe dhabarka kaga dhuftaan. Tallaabooyinkan hadda la qaadayo deegaankeena laga qaadayo amxaaradu qayb bay ka tahay, mana aha inay inaga duulimaad inagu yihiin oo qura, waxay duulimaad ku yihiin macnaha oramadan ay rabaan inay dagaalo badan ku furaan, inay awooddeeda kala jajabiyaan. Marka u dambeysana iyagu waxoogaa way ka organized weye, amxaaradu way iskaga xidhan tahay sida oramadu ma aha, oramadu aad bay u qaybsan tahay. Marka damageka Axmed Shide meel uu kusoo laabtay iyo meel uu ka taliyay iyo meel uu ka shaqeeyay ma jirto. Waa inaynu isla baabano, aynu kulligeen isla rugmanno, iyo inuu si nabada isaguna inoo dhaafo wixii sharciyadda iyo wixii looga daba tegaya markaa hal la gaadho. Laakiin damageka soo gaadhay Axmed Shide iyo halku isgaadhsiiyey, inagu waxaan rabnay inaynu si tartiib ah oo xalaal ah macnaha lagu kala baxo. Laakiin isagii baad moodaa inuu yidhi awood oromiya la dhahan leeyahay, ilmaadeeradayba halkan dowladdii ah. Marka tani Abiy Axmed bay dhaawac ku tahay macnaha ma aha Axmed Shide oo keliya ma aha, waxay dhaawac ku tahay ninka la yidhaaha Maxamed Jowhar, hogaamiyaha ururka dhalinyarada Qayro ee horseeday isbeddelkan ka dhacay Itoobiya gudaheeda, inkastoo dee halganka xooggiisu ka socday dalkeenna ka socday oo dhiirigelinta iyo maaragtay bulshooyinkan lagu kiciyay TPLF xaggeena ka yimid hadafkaas iyo jabhada, haddana ururkii dhalinyarada ee Oromiya hogaamiyahoodii si adag buu arrintan uga jawaabay falkan ka dhacay Addis Ababa. Maaragtay nidaamka dowliga ahna ka fog, xitaa waxaa la rajaynayay Oromiya iyo dhinaca Soomaalida inay noqdaan xulafo, inay noqdaan Itoobiya. Waxa la yidhaha hadda waa iska saab biyo ku jira. Marka waxa weeyaan
saa biyaha dil la geliyo laga soo bixiyo waxa ma soo qaaday marka Itoobiyadii waa meel maran oo hadda isagoo hadda wuxuu leeyahay si la sheegayo wasaaraha Itoobiya inuu leeyahay arrimahan macnaha dalka ka dhacaya macnaha anigu ina sama ka ahay waa ka xumahay marka meeshii dad badan oo oromo ay ku leeyihiin war aynu iskaashanno Soomaalidu ay iskaashadaan Oromiya yacni waxaan hadda tusaale usoo qaadanayaa Maxamed Jowhar qoraal ku qoray waad aragtay Soomaa ha si qoto dheer oo aad iyo aad qoto dheer buu uga hadlayaa arrintan iyo cidda ka dambaysa iyo cidda waxaan adeegsanaysa toos dee uma cambaaraynaya ra-iisul wasaarihii laakiin dowladdiisii maa si toosa iyo xisbigii EPRDF iyo xitaa OBD oodi qaybo ka mida marka soo lama odhan karo wuu jiraa oromadii Soomaalida still waa la soo nooleyn karaa inay isgarabsadaan oo dabeylahan dhacaya Itoobiyadan kala yaacaysa lagu kala tegayo waa iska garabsan karaan soo weli lama odhan karo kolley analiis bay u baahan tahay waana aaminsanahay macnaha dee arrintu halkay gaadhay mar walba inay leedahay wax ka qabasho oo la soo nooleyn karo oo haddii dee Oromiya iyada weerar inagu ahay haddii weerarka inaga dayso innaga xaggeenu innaga unbaa macnaha markii magaalooyinka lagu diriray markay noqoto ama tuli guuleed ha noqoto ama dirdhawa ama ha noqoto meesha la dhaho mooyaale macnaha cidda weerarka ee dagaalka soo qaadaysa waa dad oromo ahoo la khaldaya wey marka in laysu soo dhawaan karo oo wixii intii laga wada hadlo la soo nooleyn karo xidhiidhka anigu waan aaminsanahay laakiin way adag tahay sababtoo ah oromadu wayna badan tahay wayna qaybsan tahay aadna way u fara badan yihiin wayna qaybsan yihiin hadda Jawaar Maxamed iyo gruubkiisa Qayro maadaama ay ahaayeen dhalinyaro dee aan badankood dhalinyaro aan waxbaranin dad beeraley aba isaga badnaayeen kacaan baa la geliyey kacaanna sidaad ku macnaha ku dhaqaajisay way sahlan tahay laakiin kacaanka laftiisa hadhow sidaad xal ugu hesho way adag tahay waxaad moodaa inay barteen uun in la qayliyo oo la dhaho uun down down macnaha in la dhaho uun wax uun in la rido oo la ordo oo faas la qaato uun bay ii kaga dhigtay marka waxaad moodaa inay wareersan yihiin waxoogaa Jawaar iyo gruubkiisu inay haadaa dhacayaan laftoodu oo aysan sal ka dhiganin dowladdiina saameyn badan ayna ku lahayn laakiin dowladda lafteedu dee baqdin badan bay ka qabtaa oo culays bay ku yihiin laakiin waan odhan karaa inay macnaha ay jiraan weli dad dhahaya war arrimahani dee arrimo sharci ma aha arrimo dawli ana ma aha inay dhahayaan waan isleeyahay inay arrimo xal keeni kara ama bulshada macnaha danaheeda dib wuxuun looga soo qaban karo inay weli jiraan waan aaminsanahay midda kaleed ka dhawaajtay ee ah Abiy Axmed inuu arrimahan xog badan uusan ka haynin sida wax u dhacayaan ama uu banaanka ka yahay aad bay dadku u hadalhayaan anigu ka shaqsi ahaan markaan fiirino dhaqanka Itoobiya markaan fiirino Itoobiya dhaqamay leedahay ama tigree ha ahaadaan ama amxaare ha ahaadaan ama oromo ha ahaadaan anigu way igu adag tahay inaan aamino Abiy Axmed inuusan ogeyn in Mustafa dhisabo loogu yeedhay inuusan la soconin oo uusan amarka wax ka bixinin in Mustafa loo yeedho in la dhaho iscasil in Axmed Shide la soo hubeeyo oo la yidhaahdo ordo noo soo qaniin Soomaalida in la dhaho inuusan arrintaasi uusan si toosa ugu lug lahayn anigu way igu adag tahay inaan aamino aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Dictore waqtiga aad na siisay sidaa bulshada aad ugu gudbisay xogtaa iyo fikirkaaga wanaagsan dhammaantii waad mahadsantihiin bulshooy meel kasoo caalamka joogtaan hadday ubax ay ku jirto khadka iyadaan soo qabanayaa muddo 5 daqiiqo ah welida aad baad mahadsan tahay mar kale ayaynu kulmi doonaa haddii aad waad mahadsan tahay MC halkaa ka sii wada dadaal badan baad ku jirtaan garabkiina allaha galo bulshadana ha loo sheego wixii ma taqaanaa ee samaha waxa san in dhawaaq dheer lagu sheegaa loo baahan yahay madaxweyne Mustafa wixii uu ina tusay dhowrkii bilood uu meesha joogay aan ku taageero kala qaybsanaanta iyo kana shaabad ay ku taalay iyo kana maxay ahaa micno badan ma samaynayso qofka dembiilaha ah in dembigiisii lagu qaado iyadu waa biyo kama dhibca biyo kama dhibcaan wey hal iscafiyo si guud laysuma cafin karo ruux waliba waaya hal iscafiyo way iska adag tahay
qofkii dembiilaha ee criminaala ee axmed shida iyo dadka la midka waa in maxkamadda ay wajahaan iyo cadaaladda cadaaladda waa in loo sinaado inuu cabdi ilayna xidhnaado axmed shidana guddoomiyaha xisbiga lagu abaalmariyaay wax la aqbali kara ma aha wax la ogolaan kara ma aha wax suurtagala ma aha wax loo jigahoo dadka laga iibin karana ma aha marka aad baan idiin salaamayaa barnaamijyada waynu isla soo qaadaa dhigi doonaa wixii xog ahee soo korodhana waan idinla wadaagi doonaa aad baad nagu mahadsantihiin salaamu calaykum aad ayaad u mahadsantihiin dadkeenu israacay daawada ilaaha darajeeyey daawada jango afkaaga caana lagu qaba waa halgamaa weyn oo kaalin weyn kasoo qaatay halganka dalkeena dhammaadkood mahadsantihiin shaqsigan wasiirka maaliyadda etoobiya ka ah xisbi ku sheeganaa weli magaciisii guddoomiyaha wata barito ayaa loo yeedhay ugu dambayntii waxaan sugaynaa barito iyo inuu jaamihiisa ka qaato meesha uu meesha ka yimid uu isaga horeelo waad mahadsantihiin waa la ixtiraamayaa nidaamka guud barita xisbiga guddiga fulinta iyo golaha dhexaba intay fadhiistaan jigjiga way ku dhawaaqi karaan inay ka qaadaan xilka laakiin waa loo yeedhay kam baa lagu yidhi kam waxaana farintaa u qaaday odayaasha marka dowladda abiy axmed ama waxay dooranayaan shaqsigan suu mawlid ka sheegay inoo sheegay taariikhdiisa ama shaqsigaasay dooranayaan ama waxay dooranayaan wada shaqayn inta laga kala baxayo etoobiya kala dhaqaaqdee in nabad lagu sii wada joogo waad mahadsantihiin dhammaantiin ubax ma joogto ubax baan soo qaban lahaa ubax maxamed xoogaa jaca ka siiso ayaa rabeen aan soo qabto raxmo waa reer belbeleyti ninkan taqaana laga yaabaa laakiin khadka ayaa diray aale hada haddaan arkay marka waad mahadsantihiin next time aan ka dhigi doonaa dhammaantiin waan idin salaamayaa waxaan idinkaga tegayaa guuliya gobonimo meel kasoo joogtaan ubax hawe ubax ma joogtaa ubax ma joogto ubax ma joogto ubax kula way daawanaysaa
صباح محمد، صباح محمد، صباح محمد، ما تشوفتها مايا. وهي هي I'm